gudoomiyaha ururka haweenka ee xisbiga kulmiga ee dalkaasi Canada Marwo Leyla Maxamed Nuur ayaa waxay u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ee la doortay Muuse Biixi sidoo ku soo warramay wariyahayaga magaalada Hargeysa Ciidlus Bershiya iyadoo maalintii shalay ahayd ee maxkamadda sare ee Soomaaliland si rasmi ah ugu dhawaaqday murashixiintii ku guuleystay doorashadii 13 Noofeembar ka dhacday gudaha Soomaaliland kuwaasoo ay ku sheegeen inay guuleysteen Muuse Biixi Cabdi murashixii madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seeliici oo ahaa murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi ka tartamayay kuwaasoo ay sheegeen inay heleen badiba codka ay bixiyeen shacabka Soomaaliland ayaa waxaa maanta waraysi gaar ah oo gudaha magaalada Hargeysa ku siisay telefishinka Soomaali Cable Marwo Leyla Maxamed Nuur gudoomiyaha dalka Canada ee garabka haweenka ee xisbiga kulmiye oo Hargeysa ku sugan waxay hambalyeysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ku guuleystay inay hoggaamiyaan 5 sano ee soo socota Soomaaliland iyadoona ugu dambeyntii hambalyo u dirtay madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa maanta halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub aniga oo ku hadlaya afka garabka xisbiga kulmiye ee Canada waxaan leeyahay xilka Ilaahay aa kugu ahaydin ku asturo isaga iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Seeliici waxaan leeyahay hawl shaqa qarankaad u qabateen Ilaahay ha idin fududeeyo waxaanan kaymi ilaa Canada aan uga imi inaan taageero waanan ogahay in labada musharax ee wataa inay maanta ku guuleysanayaan taa shaki kama jirin marka aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay waanan hambalyeynayaa taageerayaasha reer kulmiye meel kasta ay joogaanba ee sida fiican ee cududka badan aan runtii ka helay aad iyo aadna waan uga mahadsan yihiin waana wada hambalyeynayaa waxa kaloona halkan aan uga dirayaa hambalyo oon leeyahay mudane madaxweyne waxa weeyaan waa hoggaamiyahaagii ka maanta aanu dooranay adaa gacanta noogu fiiqay waxaad ogtahay inuu maanta dadka iyo dalkaba yaa kaad kaga tegaysay inuu maanta yahay nin go'aan adag marka waxaanu leenahay annaguna waanu kugu raacsanahay waanu taageeray waanu la soo saaray Muuse Biixi go'aankiisa adagna waxaanu doonaynaa inuu go'aanka adag uu nagu xukumo waanu ku taageersanahay runtii waxa dhamaana waxa wada salaamaya taageerayaasha waxa wada salaamaya dadkaygii reer Canada ee sida fiican iyaguna igu soo sagootiyay dhamaan waxa salaamaya jaaliyada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaanba maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay shucuurteeda lagama sheekeyn karo anigoo dalka ilaa halka ilaa Canada u soo maray maanta labadeedii musharaxna maanta ay ku guuleysteen xisbiga kulmiye ku guuleysteen reer Soomaaliland oo dhan ay ku guuleysatay maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato xukuumaddii siiraayo waxqabadkoodii waa wax runtii la arki karayo waa wax la taaban karayo oo maanta hadday dhaqaale tahay hadday dhismo tahay hadday horumar tahayba maasha Allah halka waxaan leeyahay wuu ku guuleystay waana u ognahay Marwo Leyla Maxamed Nuur ayaa iyadu qayb weyn ka qaadatay sida murashixiintii uga tartamayay xisbiga kulmiye ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada madaxtinimada Soomaaliland taas oo dalka Canada uga soo boqoshay ololihii ballaarnaa ee xisbigaasi ku galay tartankii doorashada waa Ciidlus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya iyo Cabdiraxmaan telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable gudaha magaalada Hargeysa